Assalamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Halkani waa dunida 24 aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida inta. Waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa qodobo kala duwan oo la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia. Waxaan ka mid noqon doonaa Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo kulamadii qarsoodiga ah ee wadamada qaar kood ku tagayay soo shaacbixiyay wadamo dhowr aanay soo maray intii maalinim. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa dagaalada Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ka socda iyo halka ay xaaladu hadda marayso. Waxaa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa dagaalo waaweyn oo lagu hoobtay oo deegaanka Canfarta ka dhacay iyo xoogaga Tplf oo deegaanka la wareegay doonayana in ay jaraan wadada Jabuti iyo Ethiopia xireeris. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda barnaamijkan. Hadii uu guulo saamaxo waa maalinimo axada taariikhduna ku beegan tahay 29ka bisha 8-aad ee August sanadkuna uu yahay 2022 ku soo dhawaada barnaamijkaas ama qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa kulan kala duwan waxa uu la yeeshay madaxda kala duwan ee wadamada Uganda iyo Rwanda. Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa safaran horey loo sii shaacinin waxa ugu ambabaxay waddanka Uganda subaxnimadii hore ee saaka, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada waddan, xaaladaha guud ee wadamada geeska soo food saaray iyo arrimaha la xiriira wadamada geeska. Waxaa kale oo ay isla soo qaadeen xaaladda culus ee waddanka Ethiopia xilligan uu ku jiro markii la fiiriyo gudahan xaaladda xilligan taagan ee la xiriirta dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda. Waxaa kale oo dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ay doonaysaa in wadamadan caalamka ay ku qanciso sidii dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia garab loogu siin lahaa, kooxda Tplfna loogu arki lahaa in ay tahay koox fallaaga oo ka fallaagowday Ethiopia inteeda kaleeto. Arrintani waxay sidoo kale imanaysaa iyada oo kulanka wadamada qaaradda Afrika urur goboleedka ay ku midoobeen ee midowga Afrika bisha soo socota la filayo in magaalada Addis Ababa uu kulankiisi caadiga ka furmo. Kadib kulankaasi uu Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed la yeeshay madaxweynaha waddanka Uganda Museveni, waxa uu sii gudbay waddanka Rwanda oo isaguna deris la waddankaasi, waxa uuna halkaasi kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Paul Kagame oo ay ku kulmeen magaalada Kigali ee xarunta waa waddankaasi. Kulanka mas-uuliyiinta dhexmaray ayaa iyadana looga wada hadlay xaaladda guud ee wadamada geeska iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya wadamada Ethiopia iyo Rwanda, iyadoo dawladda federaalka Ethiopia ay u sheegtay fariinteeda la xiriirta tabliiqinta ee ku saabsan xaaladda guud ee waddankeedu xilligan wajahayo, taasi oo muddooyinkii u dambeeyay dhinaca kulamada kuwa qarsoodi iyo kuwa si rasmi ah loo ogaa, iyo sidoo kale khadka telefoonada iyo waraaqaha ay wadamada caalamka u kala diraysayba ay uga hadlaysay. Dawladda federaalka Ethiopia waxay 24 saacadood ee lasoo dhaafay la xiriirtay in ka badan 22 waddan oo ay dhammaantood kala hadleen xaaladaha guud ee wadamada Ethiopia ka jira ama waddanka Ethiopia gudihiisa ka jira iyo xiriirka wadamadaasi kala dhexeeya. Barnaamijkii kan ka horreeyay waxaan idinku sheegnay dawladaha Sacuudiga, Hindiya iyo kuwa kaleeto oo ay dawladda federaalka Ethiopia wada hadal kala yeelatay xaaladda guud ee ka taagan waddankeeda Ethiopia. Arrintani waxa ay imanaysaa xilli ay dawladdu doonayso in kulamada soo socda iyo wadaxaajoodyada Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia uu sheegay in bisha soo socota waddanka Ethiopia laga qaban doono, iyo golaha ammaanka oo iyaguna kulankoodii ugu dambeeyay ku guuldareystaan in Ethiopia la cambaarayo, sidoo kale tana cid ka madax bannaan dhinacyadan loo xilsaaro wadahadallada in ay ku qanciso wadamadan sidii ay Ethiopia amaba dawladda federaalka garab loo siin lahaa halkii kooxda fallaagada ee Tplf garabka laga siin lahaa. Sidoo kale golaha ammaanka waxaa la isku afgaran waayey in Ethiopia la cambaarayo, iyo sidoo kale cidda wadahadallada gelaysa, iyadoo Tplf ay waraaq golaha ammaanka hortiisa laga akhriyay ku sheegtay inaysan doonaynin in midowga Afrika oo ay ku eedeeyeen in dagaalkii lagu qaaday ay ogolaadeen ay dhexdhexaadin ka noqdaan arrintooda.
لكن دولدا فدرالكا ايتوبيا ايان لبو اوغين اناي اقبالي دون تو ودا هادا لاي لغش كوحدة تي بي الاف يهين اي كاقباشو دقالكا سيه ما دامو دولدو اي سوين وغا سوهر جيدو كوحدا سيدو كالتانا اي باو اقون ستي كوح ارقاق حسا عمركا لفيريو حالة دا قود اي وقوي اي ودان كاسي كتا اغن اي سيدا اي وحو سوغدان انتبا رزوزارو حالة فيلا يا انو كلا مكالا دوانا كوتاقو مالما سو سوغدا ودا مكالا تو سي قرسودية اي سي madax banaan oo sariix ah ama cadba oo ugu tago si xaaladda guud ee waddankiisa ka jirta uu dhinaca diblomaasiyadda uga dhiso ra'iisul wasaaraha waxa kale oo arintan ku sii xambaaray in mudooyinkii u dambeeyay dhinaca arrimaha dibadda aysan ka wanaagsaneen xaaladda waddankiisu maadaama oo gaabis badan lagu sheegay ninka wasiirka arrimaha dibadda ka aanu ra'iisul wasaaraha ku xigeenkiisa dheemay kemekanon weli waxaa la socotaan dunida 24 aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay xaaladaha waddanka Ethiopia dhinaca asiya deegaanka Soomaalida iyo canfarta hadii aanadno dagaal la isku hoobtay ayaa degmada Garbaciis ka dhacay maalinimadii maanta taasii oo dhinacyadu ay hubka noocyadiisa kala duwan isu adeegsanayeen waxayna wararku sheegayaan in dagaal culus ay halkaas ka dhaceen iyada oo dhinacyadu ilaa iyo hadda aan wax warar laga haynin marka la fiiriyo in ayna jirin warar dagaaladii ka soo baxay ilaa iyo hadda dadka goob joogayaasha qaarkood ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay dagaal culus dhaceen xabada iyo hinraaga quryahan ay maqlayeen inkastoo ay sheegeen in xabadu xaggaasi uu uga sii socotay waana dadka ku sugan deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City taasi oo micnaheedu tahay in ay ciidamada deegaanka Soomaalidu guulo waaweyn ka gaareen ciidamada deegaanka canfarta iyo maleeshiyaadkooda oo maalmihii la soo dhaafay ba dagaal xoogan ku dhaxmarayeen bilihii la soo dhaafayna ama muddo bil aan hadda gacanta ku hayay magaalada Garbaciis ee gobolka City taasi oo ay canfurtu doonayso in deegaankeeda la raaciyo halka Soomaaliduna ay doonayaan in magaaladoodu ayna marnaba ka bixi karin gacantooda deegaankoodana ay qayb ka noqoto ilaa iyo hadda ma jiro mas'uuliyiin dhinacyadana ka kala socda oo arrimahan ka hadlay dagaalkuna wali waa uu sii socdaa waxayna tani ku soo aadaysaa iyadoo maalintii shalayta ahayd ee dawladdu baaq la xiriiray xabad joojin iyo in si dhaqso ah dagaalkaasi loo joojiyo ay ka soo saartay ayna sheegtay inaan loo dulqaadan doonin dagaalada halkaasi ka socda inkasta oo dowladda federaalka tabarteedii hadda ay isugu geysay xoogaga Tplf wax badan aysan ka qaban karin guud ahaan xaaladda ka socota deegaanadaasi ama baah deegaanada kale ee waddanka Ethiopia waana ta keentay in ururro kala duwan ay deegaanada waddanka Ethiopia ka aasaasmaan dadna ay ku laayaan meelo kala duwan inkasta oo gobolka Oromiya uu ugu daran yahay marka la fiiriyo guud ahaan deegaanadan oo dhan weli dunida 24 ayaa la socotaan ee ugu dambeyntiina haddii aan soo qaadno wararkii ugu dambeeyay dagaalada Waqooyiga dagaalo la isku hoobtay oo muddo 6 maalmood aan kala goyn ayaa ka socda Waqooyiga waddanka Ethiopia dagaaladan sidaan hore idinku sheegnayba waxay u xoog badan yihiin deegaanka Amxaarada iyo gobolka xuduuda la leh tigreega halka xuduuda ka wadaagaan iyadoo sidoo kale tan deegaanada canfarta ay dagaalo culus iyadana ku dhaxmarayaan ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia iyo kuwa maamulka tigreega ama xoogaga Tplf ee la baxay TDF dagaalada ugu culus oo maalmihii la soo dhaafay deegaanka Amxaarada xuduudahiisa iyo sidoo kale gudaha deegaankaasi qaar ka midaba ka socday waxay wararku sheegayaan in dhinacyadu ay dagaalo qaraari halkaas ku dhaxmareen guulo ayayna ilaa iyo hadda kala sheeganayaan mana jiro warar madax bannaan oo dhinacyadan ka madax bannaan oo xaqiijin kara inta uu khasaaruhu leeyahay iyo sidoo kale guulahan ay kala sheeganayaan sida ay u kala gaareen intaba dawladda federaalka Ethiopia waxay gabi ahaanba beenisay guulaha ay kooxda Tplf dagaaladaasi ka sheegatay waxa kale oo maamulka amxaaradu u beeniyay isla hadalkaasi ay dawladdu beenisay guulaha ay Tplf sheegteen halka Tplf ay sheegeen inay magaalooyin waaweyn dib ula wareegeen kuwo kalena qabsadeen dagaalkuna uu dhinacooda ilaa iyo hadda libintu tahay inkasta oo aysan caddaynin magaalooyinka ay la wareegeen iyo goobaha ay ku sugan yihiin midna dagaalada ugu culus waxaa keenay in kooxda Tplf ay ku jirto meel dhexdhexaad xilligan dhinacyo kala duwana dagaalku kaga socdo ayna doonayaan inay helaan meel ay naftooda ku badbaadiyaan dagaalkana ay uga barbixi karaan marka la fiiriyo xaaladda guud iyo deegaanada Amxaarada oo intii ay dagaalka soo halabsanayeen ama islahayeen guulo waaweyn gaaro dawladda Jabiya
أي حالة دكو حماتي حلقان كدي مركي دينا عدن بلقا قيمد دولة دير تريانا وراركو شيغيان إناي دقال كاسي سيطوسا وصوغا شاي سيدا إياقو باكو إذيان دولة دير تريا قراها أمانك يا دولة دا مرايكان كان أقود بيان ورقرالا وبروه دا بلشدا يور باهينا دا استعمالانا يسوردقان سيدا سيأكو شيغان يدو سيدو كرتان ورايسيا دا أي ورباهين تو دا كبحنا يان أي أرماها سيدا مانا كو شيغيان واسيدا إياقو هذا الكودي غيان arintani waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii la soo dhaafay dawladdu guluf xoog badan ay bilowday laakiin waxa ay dadku leeyihiin ugu dambeyn waxay ku soo aruursami doontaa in miiska wada hadalka la isugu yimaado markii la fiiriyo guud ahaan xaaladda halkaas ka taagan dagaalka dhinaca deegaanada aanfarta ka socda ayaa galabta ahaa midka ugu xoog badan ee maalmihii la soo dhaafay dhacay waxayna dhinacyadu isugu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo kooxda Tplf awooddeeda inta ugu badan halkaas isugu geysay waxayna wararku sheegayaan inay deegaanka ka tirsan maamulka aanfarta si toos ah ula wareegeen wararka qaar ayaa sheegay inay ku dhow yihiin inay la wareegaan wadada xiriirisa wadamada Jabuti iyo Ethiopia iyo khadka tareenka waana mid ay sheegeen inay doonayaan inay qabsadaan si ay dawladda Ethiopia cadaadis u saaraan arintani hadii ay dhacdo kooxda Tplf cimrigeeda ayay soo dadajin doontaa sababtuna waxa ay tahay dawladda federaalkii meelaha aan laga taaban karin waa danaha guud marka laga reebo dagaalada dhinacyadan ka socday way u dul qaadan kartay kooxda Tplfna diyaaradaha iyo duqeymaha waaweyn iyo hubka noocyadiisa waaweyn looma geysanaynin laakiin waxaa la aaminsan yahay diyaarada drone oo waliba laga leeyahay wadanka Iran oo lagu arkay magaalada Samarre ee caasimadda deegaanka Anfarta in duqeymaha ay bilaabi doonaan sidoo kale tan diyaaradaha militariga waddanka Ethiopia ay dagaalka toos ugu soo biiri doonaan si kooxda Tplf dib looga celiyo dagaalkan ay ku soo qaadeen wadada si xiriirisa ah wadamada Djibouti iyo Ethiopia oo meelaha albowla ah ayna doonayaan in ay qabsadaan wadadaasi si dawladda cadaadis loo saaro maalmihii la soo dhaafay ba dadaalada ay wadeen waxay ahayd dawladda in cadaadis wadahadalo lagu saaro si ay xal waara loogu helo xaaladda waddanka Ethiopia iyagana culayska ugu badan uu ka dego waxa kale oo ay doonayaan in deegaanadooda loo sii daayo khadka taleefanka iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada qaarkood oo ka xirnaa halkaas inkastoo dawladdu todobaadyada la soo socda la filayo in ay adeegyada qaarkood u fasaxdo gargaarka bini'aadamtinimadana qaarkood halkaas si toos ah loo gaarsiin doono sida wararka qaarkood ay sheegayaan oo laga helayo dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia dagaalada hadda socda deegaanka Anfarta ayay si weyn uga socdaan waxana halkaas lagu soo warramayaa in dagaalo aan waxba la isula harin ay socdaan maamulka Tplf waxay si toos ah u sheegeen inay doonayaan in wadadaasi qabsadaan si dawladda cadaadis loo saaro dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegtay in ayna arintaasi suurtagal noqon doonin waxaana la filayaa in diyaaradaha qumaatiga u kacay kuwa droneka ah ee dawladda Ethiopia ay si toos ah wixii laga bilaabo maalinta berri ah u adeegsan doonto hadii kooxda Tplf ay ku sii adkaysato dagaalka ay doonayso inay ku qaado wadada xiriirisa wadamada Djibouti iyo Ethiopia oo aad muhiim ugu ah dhaqaalaha waddankaasi kooxda Tplfna ay marin muhiim u noqon karto hadii ayba suurtagal noqoto inay halkaasi ku guuleystaan maamulka Anfarta oo kan deegaanka Soomaalida dagaal kula jira ayaa isagana fursad u noqon karta mar hadii waddadaasi la qabsado maadaama ila Djibouti ay isku xiran yihiin waxa ayna suurtagal noqon doonto in ay taageero u fidiyaan kooxda Tplf inkastoo haddaba ay kala qaybsan yihiin Anfarta oo qaybna ay taageersantahay Tplf kuwa kale tan ay kasoo horjeedaan maamulka Anfarta holac ayuu dhexda kaga jiraa kadib dagaal labada dhinac kaga socda waana mid ay ku keentay in ay eedeeyaan maamulka Soomaalida oo ay jundiyo ku tilmaamaan waliba taasi oo loo yaqaano xogaga Tplf ee dagaalka lagula jiro waxayna tani keeni doontaa in maamulka Anfarta dhibaato adagi ay soo gaarto oo dhinacyo kala duwana qax iyo barakacna ay arintan u kalifto meel ay u barakacaana way ku adkaan doontaa sababtuna waxa ay tahay deegaanadii dhinacyada ka xigay ee ay ku barakacayaan jigrayna xabad ayaaba ka socota kii Soomaalidana horey ayay isugu direen dad badan baa isweydiinaya ma Djibouti bay aadi doonaan mise kan oromada ayay ku soo qaxi doonaan mise meel kaleeto ayayba aadi doonaan oo dhinaca amxaarada ayay u soo gudbi doonaan xuduudkii halkaasi ay ka soo gudbi lahaayeen lafteeda waa halka dagaalada ugu culus ay ka socda wayna ku adkaan doontaa in ay halkaasi ay dhibaatada dadkooda qabsan doonta iyo barakaca iyo qaxa la filayo ay ku badbaadiyaan dagaalada galabta socdaayay waxay u ogeeyeen amaba galabta bilowday oo wararku sheegayaan ilaa magribnimadii caawa in laysla soo gaaray in ay noqon doonaan kuwa dagaalka Ethiopia jaha cusub u jeheeya
kooxda TPLFna ama talaabo adag oo rasmi ah lagu soo afjari doono laga qaadi doono ama ba ay noqon doonaan kuwa awoodooda la soo baxa oo qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi la wareega sida hadaba ay qaybo ka mid ah deegaanka Anfarta iyo kan Amhaaradaba u haystaan arintaasi waa culays kale oo deegaanada kale wadanka Ethiopia soo wajihi karta dawladda federaalka Ethiopiana talaabooyinkii ay sheegtay inay qaadi doonto iyo dagaalka ay kooxdan kula jirto in aysan waxba la kala hari doonin maalmaha soo socda oo dhinaci dibadana dadaaladaasi aan hore idin ku soo xusnay ayay ka wada gudahana dhirigelin iyo dadaal waaweyn ayaa iyadana laga wada sidoo kale tan waxaa la filayaa in ay iyadana dhinaca dagaalka iyo gacan qaadkana ay si toos ah oo inta hadda ka sii xeel dheer ay qaado tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida 24 oo idin leh waad ku maasantiin la socoshadiina si shaar garay muuqaalkan waa asxaabtiina la wadaaga naguna soo biira waan idin ka mahadcelinayna la socoshadiina tan iyo kulanti dambe waa sidaas iyo nabad gelyo.